ururka horumarinta deegaanka oo markii magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaan dado ayaa maanta waxa degmada Bardaale ee gobolka Bay uu ku qabtay kulan isdhexgal bulsho kaas oo ugu magac daray ku dal xis deegaanka kaas oo loo qabtay xildhibaanada golaha deegaanka gudoomiyaha degmada iyo dhalinyaro iyo gabdho ku sugnaa degmada Bardaale ee gobolka Bay waxaa loogu qabtay beerta dalxiiska degmada Bardaale waxaan halkaasi waqti iskula qaateen gudoomiyaha degmada Bardaale Mudane Maxamed Isaaq Xasan Aracase iyo dhalinyarada oo ka soo qayb gashay ku dalxiis deegaanka oo ay martiqaadeen ururka dado gudoomiyada ururka dado ee degmada Bardaale ayaa waxa ay ku soo dhaweysay halka gudoomiyaha iyo marti sharafta ka soo qayb gashay isla markaana ajiibtay inay ka soo qayb galaan kulankan ay maanta ugu yeeraan meeba meelun salaama aan ku mahadeliyaa dhamaan ururka dado iyo hay'ad gudoomiyaha degmada Bardaale iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo masuuliyiin kale oo hay'ad isla jaran oo sada sharaf leh qorhooda badan haniin iseena waqti joonin ka horeen yeedidan ka mahadnaga may basin la yeedidan ma sintin barnaamijka geekuna tan tu ku qabadaayna may bo dalxiis dalka ka dalxiis dalka leenin dalxiistoy iyo dadkun ka zugnina si singaraga haytan masuuliyiin ku kala socota degmada Bardaale dhammaan qaybaha kala duwan ee marti sharafta ka soo qayb gashay kulankan looga magac daray ku dalxiis deegaanka ayaa waxa ay soo dhaweeyeen ururka dado ayagoo ugu hambalyeeyay dadaalka ay wadaan inay si laba jibaaraan dhammaan maamulka masuuliyiinta kala iyo ururka dado ee hubna ku socda oo ka horreeyay gudoomiyada iyo maamulka oo ka horreeyay gudoomiyaha degmada iyo xubn oo ku tirsan dhowr qof oo xubn ku ah golaha deegaanka oo inta rooga dhamaantiin nan walba salaame magaajay ka salaame hadii la yara asar kun wali intan roognay dalxiis waan dalka ka dalxiis dalka la idin dalxiistay barnaamijkana waliba wadade oo nin weeray ni azumay ururka deedo marka dhalinyar ahaan degmada Bardaale ururada oo deedo ururka deedo amal idan dhawaayeen maadaama magaashayba ay horumarka deegaanka bedel macnay marka idanka faraxsanna dhamaan salaam intii muslimiinta intii iskoyd gudoomiyaha degmadan kore iyo ururka deedo salaam intii salaam ku baadi leeyahay dalka jargeek iday sidayn way roognay beertii meel raayis beertii dalheeska Bardaale roogna way buu maasiin deedo geediyada lang maasanta yahna aruuridi ya maamulkan weerti bulshada geeba jeel duuniyanta meel raayin iska weerti geediyada lang ka mahadnagaan ururki deedo oo geekani azunti maalinta iid meel oo nahay farxad leh beerta uu ka dalheysayna yow iid iidan ka mahadnagay runtii ma aha urur oo in badan hashaq ay muddo badan aragani wala uu soo qabadi deegaanada soo qabadin arni ugu horeen degmada Bardaale wala uu soo activity ku qabadin arni bay dhaw la soo qabadi arni gudahan konfer galbeed wala uu soo faayide uu san kuri arni ma sha Allah eed eedan ka mahmagan wa meer korheen in shagad ee organization ki kaliya hadu wax qabad leh oo dhalinyaro dhisatay ma hanteedow meedan ka dirgeliyay in aan ay howlayo ee deegaanada wadan si wadan gudoomiyaha degmada Bardaale Mudane Maxamed Isaaq Xasan Aracase ayaa waxa uu mahad celiyay ururka deedo wala salaamay urur dhalinyarada ee ururka deedo oo beertun dalxiiska ninka oo wadan xafladdu suurad badan eedan kama hasantin in sadex galka bulshada maadaama yoomul farax atay oo maamulka ee dhalinyaradii khaasatan ururka deedo iyo intii marti qaadana oo xafladda soo suurad badan ka koyna taasi kuma hadnagaana insha Allah ta'ala kulleedi dad isku duuban wal kasta suubsada ida yasiin kuma hadnagaana arintaas nan kala dhamaan walin hambaleeyna umada Soomaalida meel kasta roogd maantoon faraxa iyo midka Ilaahay wali ku toogana in hatina tiidii kala nabadii barwaaq ni deersi marka muddo kowaad muddo labaad wal anagaana ururka deedo dhalinyarada oo is abaabuli ila hata yumul hada in idan sin kuma hadan shaqada faylasan hata unina garabkiin anoo bilaar waan goolinas arag doono bilaar noan bir idilmood galnya askobsan dalan shay dhisida wal kasto oo hani gudboonaad in iska doobanaana oo sagiri kibir dangood Bardaal London ba ayo dad leela inta la
waldi dhilaalka argaatay inuu hoos ka talana walay bilaawan hoomad uu soo binan way bilaawan walina go'an in ka maamulaa lambo uu urur kasta uu si gooni ah galanto uu lahaado kor uu lahaana waana si toos ah u shaqeynay marka ida atikaalinta kowaad ka jirtaa ururka deedo qaabkani abaabulahay taan iyo qaabka inta jaan gaadaha insha Allah ta'ala deegan development organization oo markii magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaan dedo ayaa waxa uu guud ahaan ba ka howlgala deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya waxaana uu yahay urur samafale oo u gargaara dadka maatada isla markaana xoog saara sidii wax soo saarka dalka looga dhirin lahaa isla markaana deegaanka loo horumarin lahaa Hassan Ali Daawud Hassan Sheelare TV ga caalamiga Star TV degmada Bardaale gobolka Bay